سرک سریگا یوکر واچی قیب تو کواده کورا که اینا باسانی هاتیم که جب هدا على صوت صورة رونتي وعلى صوت كنترول على سو او بيرتا بيرتا كي قد عاد رونتي سو ناكسن بس سوري غني امر كان تيم كجب هدا مناكا لو سوري غي جول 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 علي ابراهيم غت رونتي جب هدا يا دليين جول ودا شريا لا دليي جول اد قرح بدن اي وها رونتي جول يا ابراهيم غت عيارتا بس سو عيارين جول امر كان mahadnaaci sarka seere ka dhawaaci alaga soo qaado kubada marka banaa ka dhigi karaan gool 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 haliya la ina qatay ciyaarta gool iyo gool la ina qatay runtii baase soo dhigi karaan kubada mahad si wanaagsan ayuu saaxiibkii u ciyaaray madaxa lagu soo saaray runtii rigoor markaan way soo baasan markaan rigooradii loo dhigay ay soo tuuran doonaan garsoorkaas seeri kara waa jeer rigooradii loo dhigay ay soo tuuranayaan ala soo tuuray laba gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay runtii wada jirayeen oo gaanka ciyaartu qabteen rigooradii laga dhigay waa laga dhaliyay runtii besta kale la soo ciyaaray kubadda oo rigoora laga dhigay rigoora ayaa hoggaanka looga qabtay marka rigoora miyaa hoggaanka loogu sii dheereysan doonaa rigoora ayaa markaa soo tuuranayaan rigooradoodii labaad ay soo tuureen gool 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 saddex gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen runtii saddex gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen ay soo naqan dhigiisa kubadda oo kontrola Nuruddin rigoora loo dhigay markaan rigoora loo dhigay rigoora loo dhigay markaan way soo tuuran doonaa Nuruddin waa uu soo tuuray ciyaarta Nuruddin laba gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay Nuruddin laba gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay saddex gool iyo gool ayay ciyaar saddex gool iyo laba gool ayay naqtay ciyaarta caafan daawad yaa arta mahad naachi naachi an naachi an naachi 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 oh wow wow soo ciyaar gali naachi way soo baasan karaan kubad oh 3-3 saddex gool iyo saddex gool ayuu ciyaarta ka dhigay Nuruddin saddex gool iyo saddex gool ayuu ciyaarta ka dhigay geesta kale kubadda la ciyaarayaan baasa la soo dhigay 2-1 laba gool iyo saddex gool ayaa afar gool ayay dhaqan kartay balse waxay ahaayeen labi hal kaliya 2-1 ay ahaayeen mayse ka faa'iideysan fursadaas isku dhiib wanaagsan waa la soo tuuray waa ka fursad kale waa tan waa la soo tuuray madax Wow! Hampol, penalty! Penalty! Rigoro allo di Gabarkan! Nuruddin mi ha karo! Sedda gol lio! Nuruddin mi ha karo! Nuruddin! Nuruddin! Banna che ha di! Forse da ya so martai! Fura ya lo di voliri! Forse mai so kubadan! Forse banna ko merci! Vinito, Vinito, Vinito! 3-3! Vultem! Rigoor rigoor ayaa bilaabanaysa mahadnaaci ayaa soo tuuri doona tiimka wada jir rigoorada koowaad ayay tuuri doonaan tiimka wada jir rigoorada koowaad ayay tuuri doonaan way soo tuuranaya kubada waa la soo tuuray si wanaagsan naaci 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 gool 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 naaci waa dhaliyay naaci waa dhaliyay runtii kubada waxayse naqatay gool iyo jabhada iyo jahwareer miyay geli karaan ay soo tuureen wow oh maya maya way qasaariyeen rigooradii koowaad tiimka jabhada jabhada way qasaariyeen
ragora di labada ma fursad di labada ayaa horta la markan miyey laba iyo barkani karaan ay soo tuuranaya wala soo tuuranay xiga kubada ayaa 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 laba gool way dhaliyay ragora di labada timka wada jir way dhaliyeen hadii ay kubadan qasaariyaan was iska xanuun kale laba gool iyo ciyaarta waxay laba gool rigooradii labaad ayay tuuranayaan tiimka ay soo tuurteen jabhada ay soo tuureen banaanka finito laba qalaga dhaliyay laba qasaari amaanala